golaha fasaxbu galaga bilaabo maanta miisaaniyada qaranka in sida lagu codeeyo mudanayaasha oo gol miisaaniyada qaranka oo muhiimad badan oo la gacanta taagay fadhigii maanta ee mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland oo shir gudoominayay gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha mudane Saciid Mire Giire ayaa waxay golaha ku ansixiyeen miisaaniyada sanadka 2022 golaha oo ay soo xadireen 94 mudane ayaa waxa diiday 7 mudane waxana ka aamusay hal mudane gudoonkuna ma codayn miisaaniyaduna sidaas ayaa sax ku noqotay yaa diidan miisaaniyada cidda diidan gacanta taa kala suuxiyo وفي أب وابلكيشن عصر يوقع قبطر عيادي إذا نماني ليت سيدا ساد سهل إيفيسي بلاس حوالات تايت بانجي غف iya adeegis gaasinta oo ku suurtagelinaya in Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid waafi app kala soo deg App Store ka Apple Store ka waafi isku xiraha qaran joogta iyo qurbo joogta